بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى وحانو هلكان كبلابينا قيبتي سيديداد أسماء الحسنى وحان سو قادناي 7 قيب. قيبتي ugu dambeysay xoga waan sadrinay oo waxaan ir waa qaybtii 8aad laakiin waxay ahayd qaybtii 7aad. Marka qaybta 8aad waxay ka bilaabanaysaa Al-Hayyu. Magaca 63aad waa Al-Hayyu, magaca 64aadna waa Al-Qayyum. Al-Hayyu waa Allaha nool, Al-Qayyumna waa Allaha u taagan adoomadiisa maamulkooda. Magacaan Al-Hayyu waxay dhaheen culimadu qofkii akhriya 3000 oo mar weligiis ma xanuunsado ayay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen magacaan Al-Hayyu qofkii qora oo miski ku qora iyo maulwardi oo markaas kadibna mayra oo cabsiiyo qof jiran 3 maalinna sidaas sameeyo, 3 maalin qora mayra cabsiiya, ilaahay subxaanahu watacaala cudurka wuu ka caafiyaa biidnillaah. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen magaca Al-Qayyum hadduu akhriyo qofka damiinka ah maalin walba 17 mar hadduu ka akhriyo meel cidlaahna uu ku akhriyo, ilaahay wuu ka suuliyaa baa la yidhi. Hilmaanka iyo waxyaabaha keena waxyaabahaasoo dhan ilaahay wuu ka suuliyaa baa la yidhi. Sidoo kale xifdigiisa ayuu ilaahay xoojiyaa baa la yidhi, qalbigiisana waa loo nuuriyaa. Sidoo kale waxaa la yidhi qofkii lagu asiibo soo jeed, oo macnaha qofkii iska soo jeeda bas ma hurdi karo, hurdadii ma ka soo dhacayso, oo u baahdo inuu seexdo wuxuu akhrinayaa wataxsibuhum ayqaadan wahum ruquud, aayaddaas ayuu akhrinayaa. Sidoo kale wuxuuna ku darayaa fadarabnaa calaa aadaanihim filkahfi siniina cadada. Marka qofkii hurdo raba inuu hurdo oo hurdo la-aan ay hayso wuu akhrinayaa, kadib ilaahay hurdo ayuu siinayaa qofkii. Sidoo kale qof kale oo mataqaaniisha hurdi waaye ku akhriyana iyadana waa la mid. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa qofkii hurdadiisu ay badato hadduu akhriyo alif laam miim allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaahay hurdada uu ka tagsiiyaa baa la yidhi. Sidoo kale qofkii doona baa la yidhi qalbigiisu inuu noolaado uusan dhiman waa inuu 40 maalin yidhaahdaa, waa inuu 40 mar yidhaahdaa maalin walba yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha ilaa anta, waa inuu sidaas yidhaahdaa. Magaca 65aad waa alwaaxid alwaajid. Alwaajid waa Allaha deeqda badan. Magacaan alwaajid qofkii akhriya bay yidhaahdeen culimmadu luqmad badar ka mida qofkii ku akhriya, macnaha hal luqmad oo badar ka mida markuu cunayo, macnaha waa hal markuu hal af gelis wey, markuu afka gelinayo hadduu ku akhriyo ilaahay qalbigiisa wuu xoojiyaa baa la yidhi. Sidoo kale qofkii badiya baa la yidhi magacaan ilaa xaaladdu ay uga qaalib noqonayso wuxuu arkaa baa la yidhi culuum oo sahore u arkin. Magaca 66aad waa almaajid. Almaajid waa Allaha sharafta leh. Magacaan almaajid qofkii akhriya baa la yidhi ilaa xaaladdu uga qaalib noqoto ilaahay qalbigiisa wuu nuuriyaa. Sidoo kale qofkii daa'ima baa la yidhi magacaan akhrintiisa 400 oo mar galabkii iyo subaxiiba xoolaha hadalkooda ayuu fahmaa baa la yidhi, iyo maaragtay sheeg bahaa'imta iyo waxyaabahaas waxyaabaha mayeeraanka la isku yidhaahdo waxaasoo dhan buu hadalkooda fahmaa. Magaca 67aad waa alwaaxid. Alwaaxid waa Allaha keli ah.
magacan alwaaxid qofkii akhriya bay dhaheen culimmadu kun mar qalbigiisa waxaa ka baxa waxa ilaahay halka ilaahay xaggiisa waxa ka mashquulinaya oo dhan qalbigiisa way ka baxaan baa la yidhi oo ama shawaaqisha adduunyada ama wax kale ha ahaadaan sidoo kale makhluuqa cabsidoodana waa laga kaafiyaa baa la yidhi oo makhluuqa kama cabsado sidoo kale qofkii akhriya baa la yidhi magacan kun mar meel cidla ahna ku akhriya dahaarana ku akhriya cajaayib ayaa usoo daahirta baa la yidhi wuxuu maqlay rasuulku sala allaahu calayhi wasalam nin odhanaya allaahumma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta allaahu alladii laa ilaaha ilaa anta alaxadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad markaasuu wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaani wuxuu ilaahay ku weydiistay ismulacdamkii ayuu ilaahay ku weydiistay ismulacdamkaasoo ilaahay haddii lagu weydiisto ilaahay oo hore ka ajiibayo ducada marka culimmada qaar waxayba leeyihiin ayagoo xadiidkan daliishanaya magacan alwaaxid waaba ismulacdamkii sir cajiiba ayaana ku jirta baa la yidhaahdaa magacan magaca lixdan iyo sideedaad waa assamad assamad waa allaha danaha loo sheegto oo makhluuqu danaha ay ula qasdaan magacan assamad qofkii akhriya baa la yidhi aroortii boqol labaatan iyo shan mar akhriya waxaa usoo daahira baa la yidhi aayaatu sidqi sidoo kale mana dareemo baa la yidhi qofkii akhriya aroortii agteeda boqol labaatan iyo shan mar qofkii ka akhriya xanuunka gaajada iyo waxyaabahaas ma dareemo baa la yidhi sidoo kale magaca lixdan iyo sagaalaad waa alqaadir magaca toddobaatanaadna waa almuqtadir magaca alqaadir waa allaha awoodda badan magaca almuqtadirna waa allaha awoodda iska leh way isku macno dhow yihiin marka culimmadu waxay dhaheen qofkii akhriya magaca alqaadir boqol mar ama laba boqol oo mar markuu laba ragcoo salaadaho sunnaa kadib uu tukanayaa marka boqol mar laba boqol oo mar ayuu akhrinayaa wuu xoogaystaa baa la yidhi daahir iyo baadinba cibaadadu wuu xoogaystaa oo kama caajisayo macnaha cibaadada sidoo kale qofkii akhriya baa la yidhi magacan weysaqaadka kadib markuu weysaqaato akhriya acdaadiisa waa loo soo qasbaa baa la yidhi ilaahay baa usoo qasba.